guddidan oo ka kooban 17 xubnood ahna guddi iskood isku xilqaamay ayaa markale dhixda u xidhay siday u damin lahaayeen xiisad siyaasadeed oo markale ka dhixilaacday xukuumadda Soomaaliland iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah taas oo salka ku haysa ismaan dhaaf dhanka arrimaha doorashooyinka guddidan oo u badan cuqaal iyo ganacsato oo si gaar ah ula hadlayay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliland ayaa yidhi waxa fadhiyay sidii hore loo sheegay ergadii isu xilqaantay wax ka qabashada dibtii ka dhalatay mudaharaadkii la dhigay maalintii khamiista 11-kii bishan aynu ku jirro ee ka dhacay dalka lixda gobol ee waaweyn ka dhacay mid waxyeelo ka timi yimidaan ka imaaninba dibtii halkaa ka dhacday iyo foolxumadii ayaa raggan isu keentay oo isu xilqaameen inay wax ka qabtaan sidii loogu hortegi lahaa inaanay halkaa arrintu inagu dhaafin waxyeelo intaa ka badan aanay inagu keenin bay raggan isu xilqaameen hawsha waxaan markaa bilownay maalintii khamiistii ee ay arrintu dhacday gelinkeedii dambe gelinkii hore hawsha dhacday wadii laysumaba baxaynin waa la ogaa ninkii ogaa waa ogaa gelinkii dambe ayaa odayaashani hawsha bilaabeen waxay danta ugu jirto Soomaaliland iyo muxuu hayay dadka muslimiinta dhammaantoodba oo sulxiya oo sulxu khayr marka inaan ku matelo dhammaan gobollada oo dhan oo runtii aanu ka farxino intii muxuu hayay ka naxdayba markaanu halkaa marayno runtii sidii baana loogu jiraa waxaa runtii muxuu hayay intaa kadib aanu runtii intaa ku jirnay gorfeynteeda iyo hawsheeda waxaan la qabaa xaajigu intaa uu yidhi tacsida iyo ciddii dhibaato nafeed iyo dhibaato maalba ka soo gaadhay waa ka xunnay waa ka tacsiyeynaynaa waa ka tiiraanyoonaynaa waxaan runtii u bishaareynayaa dhammaan ugu bishaareynaynaa dadka wanaagga iyo samaha jecel inay arrintii meel wacan marayso si wanaagsan u socoto annaga ayaa guddida halkan fadhida ee beeshu ay soo saartay markii ay dhacday dhibaatadu ee ka damqaday ee damcay inay tolkood ku guntadaan ama qaranka Soomaaliland wixii dhibaato u keenaya inay muxuu ahaayey ay ka damqadeen sidii islaax iyo wanaag looga raadin lahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloo runtii aan ku ammaanayaa in qoyskani ama beeshani ay ka soo jeedo beel ay tahay qiimo badan oo had iyo jeer qarannimada Soomaaliland iyo isku haynta bulshada reer Soomaaliland iyo inay kaalin wanaagsan oo xagga Ilaahay jecel yahay ay ka galaan oo sulxa ah inay ku soo caano maalin muddo dheerna ay soo wadeen maantana Ilaahay waafajiyey markii ay arkeen qalalaasi dhacay iyagana waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran ilaahay idinka jasaasiiyo waa halkaasoo loogala sii dhowaadaa ee ummadda reer Soomaalilandna way u baahan tahay cid soo jiida oo labada gacmood sugaysa horena waa ulahayd iminkana waan idinka mahad celinayaa talabaad waxa weeyaan runtii ayaan dare weyn baa inagu dhacday maalmihii dhoweyto anigu waan maqnaa wax loo baahnaana mayahayno waxay ahayd inaynu wixiina sidii aynu u wadnay sulx lagu dhameeyo laakiin qadarkaa jira Soomaaliland runtii waxay isku hayso iyo waxay wada leedahay waxa ka weyn waxay wada leedahay.